الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وحين نجيسنين آياتها سورة سالة كتيرة وكور رمي صفاتك أمت المامها إليهين دتك ونكسر المؤمنين تعي تسوحي نحسوسين إسائنا نكفيش نانا تلمامها حن مرادو صفوين كي ونكسرنا إلهيكو أماني مؤمنين تعي waxa markaa yara xusi lahaa nasiixa ahaan ilaa toddoba arrimood oo dhalinyaradeena baraha bulshada isticmaasha guud ahaan aad moodayna yara badiyeen baryahan dambe. Marka waynu kala talinaynaa idinkuna dhalinyar ahaan waa sii gaadhsiinaysa nasiixaduna aad bay muhiim u tahay. Qofkana marka loo naseexeeye tala waayeelnimo loo sheego waa inuu qaataa isagay dan u tahay diintiisa iyo dunyadiisaba. Tawreysa waxa weeyaan inaan lagu dheeldheelin diinta Ilaahay ama qofku gaalnimaba aanu ku dheeldheelin. Waxyaabaha dhab iyo dheeldheel ba u dhaca ayay ka mid tahay gaalnimadu, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil. Tala qofku ficil gaalnimo hadduu sameeyo macatab iska xidho isagoo garanaya waa ku gaaloobaya, hadduu ku hadla hadalladii kufriga isagoo garanaya waa ku gaaloobaya. قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إلهي يا يدي سي رسول كيسا كل ديل ديليس وقالوا دينا وحبا عذر الدارانين أبو لاي لكن نبي ديل ديل بوين نقطة قال لماذا يسكيل علي وحكم إذا السفر بدون محرم. قل يوتيوبر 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 أهو نوعية كلا دوانا وإسراعية كلبا إن أنتو سفر إيسو إن أنكو سوا سفر إيو taasina wax dhaca weeye mana haboona inanti iyadoo keligeeda oo aan aabo wadan hooyo wadan in ehel wadan inay socoto oo meel u safarto ama saaxiibtinimo iclaamka ah arrintaasina dhibkeeda ay leedahay waxyaabo fasaada ka yimaada. Su-aal baan xusuustaa su-aalihii bay ku jirtay la soo qoray ninkaasi wuxuu leeyahay inan baan jeclaanay afuruun ba ii samaysaa ka warran dee inaan ajinabiyahoo da'yarahoo afur kuu samaynaysa dee inkaaraa ka soo bixi karaa soomkiina khatar buu ku jiraa isaga laftiisu uu dareemayaa gabadha ajnabiya dee laysla gooni noqonayo. Marka taana waxaynu leenahay safarkaasi wuxuu u baahan yahay inuu maxram helo macno yeesho sharciga dhexdiisa ku bannaan yahay. Waxa aynu baraarujin lahayn inaanay fudaysanin atashabuhu bilkufaar gaalada in la isu ogeysiiyo gaalada waxyaaba la isaga egeysinaya waxaa ka mid a ee laga digayo wixii diintooda la xidhiidha ama caadooyinkooda ama ciidahooda ama labiskooda iyaga u gaara fil afraaxi waalaxsaan aroosyada geeriyaha waxyaabaha noocaasoo kale ah maaha dharka dadku wada leeyahay iyo labiska la wada leeyahay maaha laakiin wixii iyaga u gaara intaa aynu sheegnay in lagula farxo ama lagula murugoodo ama laysu egeysiiyo wuu ka digay rasuulkeennu sallallahu calayhi wasalam man tashabaha biqowmi fahuwa minhum qofka qolay isu egeysiiya iyagu ka mid yahay buu taasina waa iska dhacdaa. Dhalinyarada gudaha joogiya kuwa dabadaba iyagoo ilbaxnimo moodaya iyagoo casri moodaya inay ku daydaan dhaqamada gaaladu ay maaragtay u leeyihiin gaar ama baddadweynuhuba ama aroosyaduba waa iska dhacdaa. Marka taana waxaynu leenahay in la iska ilaaliyo weeye waxaa ka mid a atashabuhu biljinsi alaakhar in jinsiga kale laysu egeysiiyo oo ragguna ay dumarka isu egeysiiyaan oy xidhaan siliskii iyo weesaakhyadii iyo diracii iyo shuuliyadii inantiina ay qaadato labiskii ragga maalmaha waxaynu arkayn hablada yaroo cumaamadna isku taaga qamiisna xidhay markaa wadaad wadaad baa dee meeshii la iska dhigaya taasina sax maaha. Dharka ragga u gaara raggaa loo daynaya, dharka dumarka u gaarana raggu dumarkay u daynaya. Waa nacdalay nebi, wax sahlan maaha. Nacdasha haddaad aragta nebiga wax nacdalay waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayaa ay ka mid tahay lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisaa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Weliba libaasku si gaara riwaayanka qaarkood u sheegaya dharka ragga dumarka xidha allaha nacdalo, dumarka dharka dumarka ragga xidha allaha nacdalo. Nacdasha wax sahlan maaha. Nabigii naxariista wax nacdalay ka war miyay kula sahlanta. Marka taana waynu iska ilaalinaynaa. Way dhacdaa mararka qaarkood waxyaaba la wada leeyahay
ama dhaxanta laga gashado ama kabaha la wada gashado waa iska sahal kuwaas arrimaha la wada leeyahay maaha laakiin waa kuwa si gaara loo kala leeyahay qaarna ragga lagu yaqaano qaarna dumarka qofku waa inaanu saluugin siduu ilaahay u abuuray waa inaanu ciyaar bidin iyo waxuu maaragtay ku maadaynayo ma galaan arrimahaas arrinta shanaadan xusilaa waxa weeyaan habeenkii markaan tukanaya waxaan arkaa dhallinyaro badan oo maasha allah salaatuleylkii bay tukanayaan laakiin aad buu dhan xiran yahay oo labadii dhanba way muruxsan yihiin geedkan garawaag oo kale dhakadiisu agaato geedka garawaag hoostana uu ka qoran yahay dushana uu ka ballaadhaa marka arrintaas maxay tahay dhaqanka noocaas ayaa leh waa arrin aada u dhib badan oo xun nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay in ilmo yaroo loo dhan xiiray dhabanada loo xiiray markaasaa wuxuu yihi ixliquu kullaha witrakuu kullaha dee ama ka wada xiiratima ama u daaya u wada daaya in aad loo wada daayo oo loo feedho oo loo hagaajiyo qofkii timo dheero wanaagsan oo isku siman loo sameeyo ama laga wada muldhiyo labadaa mid un mooyaane in dhowr loo yeelo iyo in dhan la xiiro waa dhaqan shisheeye waa dhaqan shaydaan marka taana sidaasuu ugu tilmaamay ciddii uu ku arkay wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac xadiidkii saxiixa si cadda xadiidkaasi wuxuu nabigu ugu diiday qoordiidka jeega xiirka marka dhallinyarada waxaynu leenahay saas qurux maaha waa foolxumo marka adigiyo ilaahay caabudayo tukanaya haddaad wax nebi maxamed diiday ku tilmaaman tahay ajrigaagii iyo abaalkaagii baa yaraanaya salaadaadii way rifmaysaa rifad baa ku dhacayo qof caasiya cibaadadiisu waa naaqus way yaraanaysaa marka taana waynu ka digaynaa waxaa kale aynu ka digaynaa tarwiiculmuslim branki baha la ydhaha baa jira oo waa aragteene lagu argagax geliya dadka oo qofkii wuxuu ku odhanayaa intuu naftaba kaa saaro waan kugu ciyaaray qaar baa qoryay soo qaateen qof meel iska marayay qabteen dabeetana way kaxeeyeen oo badday geeyeen madaxay ka xidheen waxa waa kutoogananaa ee ashahaado mise waa tukan laba ragcadood dee naftiiba way ka baxday waxaa laysaga dhigaya inay raab helay baa laysaga dhigay argagixisa hesha dabeetana mar dambe la yidhi waa lakugu ciyaaray marka qadiyada noocaas oo kale sharci ahaan waa xaaraan laba siyoodba xaaraan bay u tahay oo in qofka walaalka ee muslimka la argagax geliya waa xaaraan waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo safar lagu jiro ayuu nin asxaabii nin kale xadi ka xaday carabtuna way iska ciyaaraan sideennan oo kale ayay isla ciyaaraan had iyo jeer xadhig buu ka xaday oo dee xadhigna waad garanaysaa marka safar lagu jiro kaalin buuxis weeye meel buu ku jiraa meel baa lagu xidhaa ninkiibaa nafti qabatay marda buu na yidhi waa kugu ciyaaraya wuu soo saaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka digaa wuxuu ihi laa yurawic axadukum akhaahu almuslim akhaahu almuslim wain kaana akhaahu liabiihi waumih calaa macna alxadiid midkiiyuu walaalkii argagax gelin hadday doonaan isku aabiyo hooyaba ha ahaadeen dhinaca labaad ay xaaraam ka tahay waxa weeye been beenta in lagu ciyaaro nebigu halaag buu u yabahay waylu liladii yuxadiu fayakdib liyudxika bihi annaas halaag baa u sugnaaday buu ihi alla ha halaago qofka sheekaynaya ee dadka ka qoslinaya qosol uun beentaa uga jeeda been ku maadaynaya alla ha halaago buu nebigu sala allahu calayhi wasalam labadaa dhinacba xaaraam bay ka taho qofkii uu ku dambaabayaa waxaa ku lifaaqan oo la socota hadduu ku dhintaba dadka qaarkood baa dhiikar leh macaan leh wadna xanuun leh marka aad ka nixiso hadday kow kaga tidhahda magtiisaa lagu leeyahy bal ka waran boqol halaadoo ciyaar kugu soo raacay arrin adag weeye magtaasi waxay noqonaysaa shibhulcamdiga marad magta la yidhaahdo waa geel culus oo boqol halaadaho ama dee magtiisi uun qofka rag iyo dumar mid kasta ahdee waa alqatlu bitakhwiifi waatarwiic baa la yidhaha xagga fiqiga islaamiga qofkii oo argagixin lagu dilo marka taana iyadana wax lagu ciyaaro maahe waynu ka feejignaanaynaa waa dhaqan liito sheeye waxaa ugu dambayntii aan baraarujin lahaa alcaabta ama gaymiska waxaan la yidhaahdo dhallinyaradii uu la tegey wakhti aada u badanna wuu ka qaaday oo iyadoo tahajudkii lagu jiro ayaa meelaha qaarkood gaymis iyo ciyaaray u furayn cibaadadii meeday salaatuleylkii mee raggana halkan uu ku tukanaya ilaahay baraya rag kalena shan saacadood lix saacadood bay ciyaar ku jiraan oo caalam khiyaaliya ku nool yihin cimrigoodiina way calafsadeen oo way cuneen goor dambe ka cabanayaan talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo marka daayarta fariimahaas aynu sheegaynaa toddobada ah ama baraha bulshada ha isticmaalaan ama waaqicii nabe waa inaa uga naseexaysaan oo looga digaayo ee la tilmaamaa waman dalla calaa khayrin ka faacili rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam qofka walaalkii khayr tusiya
خيرك إسقاط سمي إنتو سمي إن لب بسقنا الله هاي ليلة القدر الله ينوافقية عمل كاني عبادة إن الله ينقبله عسية شرفنا الله ينسيه رقنا كحنا الله ينقبض بادية كوناك سنا الله ينافض ذي شنذنا الله ينقص ضروريه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.